السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديال كوزو دوادا وركي سومالي جانال ودكاقة إيمانا يا حرون طلبات مقالة دا نيروبي وركان واحد لسو عسين دونا نيو إبراهيم محمد جامع قد بداد وركان كودا وندو تانا وحاكمي دا مدعوين الدولة فرالكم الغاركي سوماليا مدانا الشيخ شريف شيخ أحمد ايا سيحب سميلا حريق وغتشاري محجر كالان عام كاسو لغير قليه ديگان كجسيرا اي شبالة دوهوسي سوماليا إرجالاً سعيد الدستور كصومالي يا مانتا لهرجي يي نقول لك مذا الدستور كصومالي لو سمين دونه سأطرحان بحيان إسلام أركان أو إيجان هدي أي كتير عن وحق هذا ذا برلمان كدولة بطن يا مانتا سؤال ودي إلى ما هدولة كراهن لما هجرسور كي يأمن كي دولة قبل كبطن مناسبة لقول دارين يو حير إلى ليها جود إقران كصومالي يي إن كبدن kontana garsoore ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho qodobadaas iyo qodob kale baa daawadayaal wax ku daawan doontaan warkeena barse marka hore qadar yar adeega bulshada ergooyinka saxanta dastuurka Soomaaliya ayaa waxa maanta si habsami leh loo horgeeyay nuqulo kamid ah nuqulada ku qoran dastuurka Soomaaliya si ay u soo turxaan bixiyaan isla markaana u eegan hadii ay wax qaladaad ku jiro faafaynta warkaasi waxa eegay wariyeena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black shirka ansixinta dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya ee ka socda Muqdisho oo maalinimadii Jimcaha ahayd uu hakad ku yimid ayaa dib u furmay iyadoona ergooyinka ansixinaya dastuurkani loo akhriyo nuqulo kamid qodobada ku qoran dastuurka cusub ee Soomaaliya si looga doodo gaar ahaan qaar kamid nuqulada u baahan in wax laga bedelo gudiyo gaar oo laga dhex sameeyay argada ansixinaya dastuurka cusub ee dalka ayaa iyagu inta uu socday shirku waxa ay qaadanayeen kulamo gaar ah kuwaas oo la sheegay in uu gudi kasto si gaar ah kaga soo doodi doono qodobada ku qoran dastuurka xubno kamida gudiga xeerosaadka ayaa iyagu ergada u akhriyay nuqulo kamida qabyo qoraalka dastuurka dalka si looga doodo cutubka shanaad baahsanaanta awoodda dawladda ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya qaab dhismeedka mabaadiida wada shaqaynta heerarka dawladda qodobka 48aad qaabka dhismeedka dawladda qaabka dhismeedka dawladda ee jamhuuriyadda federaalka wuxuu ku kooban yahay laba heer dawladeed a heerka dawladda federaalka ba heerka dawladda xubinta ah ee dawladda federaalka ee hoos imaanayo dawladaha deegaanku iyo dawladda hoose tan cutubka 15aad ba ansixinta wax ka bedelida iyo diidmada sharciyada la horgeeyo si waafaqsan cutubkani iyo cutubka 15aad si ka baaraandegida sharciyada uu ansixiyay aqalka sare ee baarlamaanka federaalka b mashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka awoodaha sharci dejinta marka laga reebo wax ka bedelida dastuurka qodobka 64aad tirada xubnaha golaha shacabka xubnaha golaha shacabiga waxaa si toos ah qarsoodi ah oo madax banaani ku dooranaya shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda ku meel gaarka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoos Jibriil oo ay warbaahintu wax ka weydiisay qodobka kamida dastuurka iyo waliba arrimaha amaanka ee goobta uu shirka ka dhacay ayaa waxa uu ku jawaabay maanta waxaan haysanay waxa waa dastuurka waxa uu noqonayaa dastuur ku meel gaar ah noqonayaa maadaama ku meel gaar ah noqonayaa oo sidoo kale xalal ku noqonayaa tahay in afti loo qaado marka ugu dambeysa xalalta ugu weyn ugu noqon karo waxa waa afti weyn in loo qaado kubelgar maadaama uu yahay waqti aan haysanay hore socona oo baana hadda maanta ku mashquulno yaa jeer garaynayo 800 guddi aan dooranaynaa oo jeer ka noqda waxa hadda socdo sheekadeena hadda gelaynaa maan la badan naga qaadanaysa waqtina ma hayno aniga waxaan ka ahay guddoomiyaha ama jeerka aan ka ahay laakiin waa aragtaana waa fadhiyaa shaqo kale aan qabanayo mala cabdi khaalid noo ila joogaa maxamed noo ila joogaa markii aan dib u habeynta ku sameynaynay ugu dambeysa aan wada fadhinay markii la qoraayo qodobkaana ma laga hadlaynin shakina ma ka jirin magaalo madaxda caasimada muqdisho miyaa mise maaha shaki cid ugu jirta malaha laakiin shirkani lagu ansixinaya dastuurka cusub ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka furmay 22-kii bishan July ayaa hakaday maalinimadii Jimcaha ahayd iyadoona wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoos Jibriil uu ku sifeeyay arintaasi in ay la xiriirto cilada xagga farsamada ah Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black Somali Channel Muqdisho
هيدا نمسوك داقران كدولة دوكم إلغار كيسو ماليا يا مانتا وحاي سو باندهيجين لبدان يرا قواسو لغويد يين كتير سنيهين حوغaga الشباب ويغو كدaga لما قدها سوماليا سيدا يفافاين تو وركنا يكو يغسو ريهن حمدي محمد حسن dan yarada ay maanta saxaafada u soo bandhigtay hay'adda nabadgelyada qaranka ee dawladda Soomaaliya ayay ku sheegeen inay ka mid ahaayeen xarakada Al-Shabaab mid ka mid ah dhalinyarada ayaa lagu soo qabtay howlgal ay ciidamada nabadgelyada iyo kuwa booliska ay ka sameeyeen qayb ka mid ah degmada Yaqshid halka mid ka kalena uu is soo dhiibay maxamed yalax xasan oo ka muuqday dhaawac ka soo gaaray howlgalka lagu soo qabtay ayaa sheegay in markii uu dhaawacmay kadib uu is soo dhiibay isagoona sheegay in loola dhaqmay si wanaagsan sidoo kale ibraahin macalin xasan waajid oo ka mid ah dhalinta ay maanta hay'adda nabadgelyada soo bandhigtay ayaa sheegay in xarakada Al-Shabaab ugu qaabilsanaa dhinaca wacyigelinta iyo dacwada ee gobolada Baa iyo Bakool sida uu saxaafadda u sheegay isagoona shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay iska cafiyaan haddii ay dambi ka tabanayaan bismillaahir rahmaanir rahiim awalan waxaan cadeynaa insha Allah ta'ala bixitaanka ka soo baxay xarakada Shabaab soo bixiyay oo meeshan kaga soo tagay dabcan qalad aan arkay iyo dib lihi geystay awgeed u baaso xarakada Shabaab fikriyan ahaan hadda inay ila qaldo ila qaldii fikrad ahaan way qaladun baan arkaa hadda waxay muuqdaan qaladaadka dabcan dulmi oo hadda waxa weeyaan aan shakhsiyadeed hadda lagu sameeyay ay wax isoo bixiyay ah oo la xiray oo anoo maxkamad la leeyeen oo waxa weeyaan ila xisaabtan waxaan ahayn li cadeyn qaladka lagu soo qabteen lihi sheegin sideed wara lihi haystay kadibna la isoo daayay haddana maxkamad iyo aad raali ahow iyo qaldanta xataa waxba aanan ka helin oo aan ahaa in dacwo wado meesha dacwada ka wado oo la shaqeynayo muddo dabcan intaan la joogo ila saxnaayeen laakiin hadda markaan wixii fikraddii dabcan awal qof meeshuu ku jiro meel alaal meeshu joogo ila saxan tahay waa la toosan tahay laakiin markuu kasoo baxo in wixii meesha qalad uu jiro ayuu arkaa marka ani waa dadka oo xaq la-aan la dilo oo la qalo oo biduuni xaq wax oo dembi ay gashteen aysan jirin ani waxaan arkaa inay qalad tahay diiniya hadda waxaan ka aaminsanaa inay qalday yihiin xagga diinta iyo xagga dadnimada mideeda kale wixii ani dembi aan ka geystay wadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay cafiyaan meel alaamil ay joogaan marar sidaani oo kale ayay hay'adda nabadgelyada dowladda ku meelgaarka Soomaaliya saxaafadda u soo bandhigtay dhalinyaro ay sheegeen inay ka soo goosteen xarakada Shabaab al-Mujaahidiin inkastoo xarakada Al-Shabaabna ay hore u beenisay in dhalin ka soo gooday ay ku soo biireen dhanka dowladda ku meelgaarka Soomaaliya Xamdi Maxamed Xasan Somali Channel Muqdisho baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa ay su'aalo weydiiyeen hay'adaha dowladda gaar ahaan laamaha garsoorka iyo amniga sidoo faahfaahinta warkan uu ka eegayo wariyaheena Maxamed Saciid Yuusuf oo naga soo warrama magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland mudanayaasha baarlamaanka oo ku jira kalfadhigii 28aad ee golaha wakiilada ayaa maalmahan waday qorshayaal ay su'aalo ku weydiinayeen xubnaha golaha wasiirada iyagoo weydiinayay meelaha ay isleeyihiin waa ay ka gaabiyeen maanta waxa ay su'aalo weydiiyeen hay'adaha amniga iyo garsoorka oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta ay u yeereen wasiir ku-xigeenada amniga wasiirka cadaaladda iyo xeer ilaaliyaha guud ee Puntland gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo shir guddoominayay kulankii maanta ayaa ku dhawaaqay ujeedka loogu yeeray xubnaha ka socday laamaha ammaanka iyo cadaaladda wasaaradda amniga xogta amniga in la kala qaato ha loo yeero golahan isku raac wasaaradda cadaaladdu cadaalad darrada dalka ka jirto dad baa iska xirxiran waxa ay ka ogtahay warbixinaha ka bixisa ha loo yeero doluu saasuu ku dalbay xeer ilaaliyaha guud oo ah ilaaliyaha sharciga iyo qawaaniinta kale ee dalka saasaynu ugu yeeray mudanayaasha maanta inay waxaana ay mudanayaasha su'aalahoodu ekaayeen kuwa ku qotomay dadka dambiilayaasha ah oo maxkamadii aysan xukumin kuna xiran jeelasha Puntland iyo xaaladda ammaan ee gobolka wadabka 72aad xuquuqda eedaysana firqadiisa afraad eedaysana kasta waa in maxkamadda horteeda lagu keenaa 24 saacadood gudahood marka hay-adaha amniga soo qabtaan taasina waa mid qodobka 105 xafiiska xeeraarinta guud wuxuu u xilsaaran yahay ilaalinta ku dhaqanka sharciga iyo ilaalintiisa dhaqan ka hortagga dhaqan xumada taasina waa mid maxkamadda dad bay xukuntay idaacaddii ka sii daysay way sheegtay waxaan ognahay xabsiga ayagoo ku jira in la iibsaday
maantana ay kala joogaan hoteelka ugu weynaa gabadha ay ku haysato magaalada Muqdisho wiilkiina boorkooda u fadhiyo arrintaas oo maxkamaddu caddaysay dadkaas oo dadkii caddeeyeen waxaa lagu gatay gaal shilaa dhexdiis waxaan ognahay nin baa la xirayaa waxaad u maraysaa ninkaas mar horeba inuu dilka xukumay aabihiis baa warmaanaya hooyadiis baa warmaanaysa walaalihiis baa warmaanaya ehladiis baa warmaanaysa ehladiis waa kutaabaan leeyahay taktar buu baahan yahay waa loo jiiday inkastoo ay iska difaaceen mas-uuliyiinta haddana marka loo fiiriyo waxa ay ahaayeen kuwa ka marakacayay su-aalaha la weydiiyey inay wax ka jiraan balse u baahan ayay dhaheen dadaal dheeraada iyo in layska kaashado dadkii dhibta wadiinayay taasi waxay keenaysaa inaan siyaadkeennu sii hayno waxay keenaysaa inaan baaritaankooda sii laban laabno waxay keenaysaa xaqiiqo badan inaan u raadino waa ogsoon tihiin dadka hadda xiran oo uu sheegay xiraanintuu sheegay inta badan waxay xiran yihiin argixiso gobolka bari boosaasoo kale waa meelaha u badan iyo mudug kiisaska argixiso inta badan ka dhaca runtii intaan dadka hadda aanu hayno oo rumaanka aanu hadda hayno baarista ku hayno intaanu haynay waxa yaraaday dhibihii dhacaya waa yaraadeen waliba khaasatan qarxyada la odhan jiray aad buu yaraa waxaan aaminsannahay inaan ku guulaysanay ciddii haysay oo qarxyadaa samayn jirtay intoodii badnayd in hadda gacanta lagu hayo sababaha kalifaaya in waqtigu dheeraadana waa waxa dembiga oo dembi cusub ah falka inuu ku cusub ah aqoonta baarayaasha iyo garsoorka iyo la dagaalanka waxaan la dirinayno kulligeen boona ku cusub ayaa waxay keenaysaa inuu cimri dheer qaato qofka baaristiisa laakiin dadaal badan baanu kaga jirnaa hawsha sidaa xiraantu sheegtay waxa weeye in dadku garsoor helaanna xaqdu qofka bilaadanka u leeyahy inuu garsoorka hor yimaado laakiin waqtiga kuwa badanaanu keennay garsoorka horkeenna baa jira oo kiisaskooda inoo ku celiyey oo dib loo celiyo hay-ada afrika lagu soo celiyo baarista lagu soo celiyo lasoo dhamaystira waxaa qaadaysaa waqti dambe iyo waxa weeye in saddex bil haddii la hayay saddexoodaba la sahay noqon dheerahdo nimanka maxkamadaha qaada oo la yidhi aqoontooda ayaa yar anigu hadda intii aan joogay waxaanu daha furay jaamacadda faculty of law iyo shariica ilaa 120 baa dhigta 34 internee ah oo qaarkood idin yimaadaan ayaan lacag siinaa oo meelaha uga keenkeenay oo practice ku qaadanaya anigu intii aan joogay halkan ilaa 13 million ayaa xabisyada boosaaso qardho iyo halkan baa barnaamijkooda ku socda 200 oo qol in ka badan oo haddii awal qolkii ay ku jiri jireen 80 qof ay ku jiraayaan ama 5 qof ama 8 qof oo inta dhagax looga dhiga sariib joodari loo saaro meel uu musqulu galana uu leeyahay lagu guda jiray kalfadhiga 28-aad ee baarlamaanka Puntland waxa ay ka doodayeen mudanayaasha baarlamaanku anshadayaal hor yaalay oo ay ka mid ahaayeen la xisaabtanka wasaaradaha iyo ansixinta xeerar dhowr ah oo ay hor dhigtay xukuumadda Puntland Maxamed Saciid Somali Channel TV Garowe munaasabad ballaaran oo lagu dhaarinayo xeerarlayaha guud ee qaranka Soomaaliya iyo weliba in ka badan 50 garsoore ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho faahfaahinta warkaasi waxa eegaysay wariyaheena Nimca Maxamed Bashiir dowladda ku meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed gudoomiyaha maxkamadda sare Ciidid Cabdullaahi Ilkaxanaf wasiirada wasaaradaha ganacsiga amniga iyo garsoorka taliyaasha ciidamada booliska militariga iyo nabad sugidda xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo 20 garsoore oo ka mid ahaa dadkii la dhaarinayay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta axmed xasan gaboobi ugaasbile oo kelmado dardaarana munaasabadda ka jeediyey ayaa madaxda ku hordhaariyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo qaar ka mida garsoorayaashii madasha ku sugan gudoomiyaha maxkamadda sare Ciidid Cabdullaahi Ilkaxanaf oo isna sharaxaad ka bixiyey qaabka ay u shaqeyso maxkamadda sare waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay ayaa dhanka kale sheegay inaysan jirin cid damaanad qaaday ammaanka garsoorayaasha isagoo gudoomiyuhu xusay in laga dilay 12 garsoore taasina ay sababtay in garsoorayaashu ay ka gaabsadaan qaadida dacwadaha siyaasadeed waxaana ugu dambeyntii uu gudoomiyuhu tilmaamay in qabyo qoraalka dastuurka ee loo fadhiyo ansixintiisa aan lagu qeexin shaqada garsoorayaasha iyo howlaha maxkamadda sare
ولنا ماذا قلنا إبارته يوم قصر المطابع الله عنه المطابع ضمن يمزل وأمن حمر إلى الأغارة أمن حمر لو يبتلوا الله يتمر قصره يا مرحبا يا ايها الشباب والذي هي وفرنا يا لبدر ربنا نورنا اواعي حامل حمد او كم يدعو بنا بزي ما قلت ويقول من الدريس يا ربنا عين مرحبا ومحكمة مرحبا يا لبدر هي محكمة الكبر في القرآن أدراك هذا وقت الرحمن المسيح هو يا ربنا يا ربنا من درجة سرين أول بريز ستة ولينا بدأ حبيبنا وقال لنا أنتاس وإلي لما سوى قوان أما شرع يقول لهم في الحالي بسوء بقاه وانا أردار وقرصور أمان إلين أمن إلين قرصور مصر إلين ولينا بدأ حبيبنا من حمراء قرصور كدهني سحي ستة واحد في الجفتي إلي قرصور يراش وكفا قاه وكتشو سلان إنا يقالان تنبيه السياسة لها مدحونا دولة كميل جارك شيخ شريف شيخ أحمد وجب جبدي الله اللي جرسور ياشي ما أنت لداري أي بلن قاضي إن وحلاج قبنا دونا عبشة دايسو جد بسي محكمة دسرة استقرارن ككلنا مدحونا هو باكو دري هاي ذا أمان كدولة دقيقة بلشة الصومالية سدي ولا شقين لها إن جرسور ياشا سمر كاسي لوجو كولستو عدالة يسنان كير كشا صوماليا مثل أخر سيد أحمد أمني إيا نبدي إيا هرمان قرب اسمات كيسو أمام مثل فرداية إنه كالصور عيد والبا وأنا مسؤولية الواجب وأمدات وقرن وهدنة ديمين وعن شكل كجرين dhibaatooyinka faraha badan ee dalka oo soo maray inay saameyn badan ku yeesheen garsoor laakiin muhiimaddu waxay tahay badhorta unugiisii in salka uga lado unugii garsoor waa maanta meesha ugu yar waxaa soo gaari garsoorka wuxuu ka mid yahay meelaha kasoo shaqo bilaabeenaya waa هول أرق وعفوضين لكن التنقفك هدو عدالة سمايو في مطلع مدى في هذا الهيئة تسيبه كلي هول قلي دونا قيبه فربضان اوكم إذا دلك الصومالية أي إيمان إيسا حيلا دلك الصومالية أو سنوين كلا صور دافي كجري عدالة درو تاسي أو سببتي بربر إيا بركع قد عاي بلشد الصومالية نمع محمد بشير صومالي جنرال مقالة مقدش madaxweynaha dawladda federaalka ee gaarka ee Soomaaliya mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa maanta si habsami leh xariga uga jiray maxajar cusub oo la magacaabay Al-Anam kaas oo laga hirgeliyay deegaanka jasiire ee shabeelada hoose sidoo faafinta warkan uu ku eegay wariyahayna Cabdiqaadir Cali Xuseen Kronto oo naga soo warrama shabeelada hoose munaasabadani oo ahayd mid xariga looga jiray xarunta xanaanada xoolaha ee Al-Anam ee laga hirgeliyay deegaanka jasiira ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynaha dawladda ku meel gaarka Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed wasiirro ka tirsan xukuumadda ku meel gaarka Soomaaliya qaliyayaasha iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada dawladda ku meel gaarka Soomaaliya gudoomiyaasha gobolka Shabeelaha Hoose iyo kan gobolka Banaadir qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdiraxmaan Nuur Qayliye oo wakiil ka ahaa shirkadda Al-Anam ayaa waxa uu ka warbixiyay heerarkii kala duwanaa oo ay soo martay maxjarka xanaanada xoolaha ee deegaanka jasiira takhaatiirta ka shaqeynaysay shaybaarkan waa takhaatiir waayo arag u ah dhinaca baarista caafimaadka xoolaha hadday tahay dhinaca caafimaadka xoolaha iyo baaristooda iyo dhinaca shaybaarka cudurada labadaba waa takhaatiir ku xeel dheer waxaana maaragtay ka shaqeynaya ilaa iyo 35 u kala qaybsan 3 qaybood qaybta caafimaadka xoolaha oo tallaalka iyo dhiigqaadista iyo muxuu ahaa daweynta ku shaqo leh iyo qaybta shaybaarka
iyo qaybta calafsiinta iyo biyaha xoolaha fudud ay ku jiraan waxay u baahan yihiin biyo waxay u baahan yihiin calaf in la siiyo sidaa daraaddeed waa dararka halkan yaalla waxa weeye waa dararka xoolaha biyuhu ka cabayeen iyo kuwii cuntada loo saarayay intaba halkan markay yimaadaan waxaa lagu soo dhaweynayaa registration guud oo laga diwaan gelinayo xoolaha iyadoo lagu dhejinayo ear tag waxa la yidhaahdo number tagta looga dhejinayo si loo tixraaco hadhuu dambeeto cudurka neefkaas kusoo baxa markii baaritaanka lagu sameeyey kadib ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga xukuumadda ku meelgaarka soomaaliya cabdiwahaab ugaas xuseen ugaas khaliif ayaa isna munaasabaddii furitaanka maxjarka hadal kooban ka jeediyey anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda ganacsiga warshadaha wasiir ku-xigeenka iyo wasiir tadooda shaqaalahaba waxaan runtii bogaadinhayaa farxadna noo ah in maanta ganacsada soomaaliyeed ay muujiyeen in ay ayaguna ay ka heli karaan faa'iido aad u ballaaran haddii ay mashruucani fuliyaan ummadda soomaaliyeedna shaqo badanay ka heli doonto mudane madaxweyne waxaan qabaa in sidii hore loogu sheegay dhaqaalaha soomaaliya uu ka tiirsanaa xoolaha beeraha iyo kalluunka waxaan rajaynayaa qaybta afraad inay noqon doonto qaybta batroolka iyo macdanta oo aan isleeyahay ma jiro waddan adduunka ku yaallo isku darsaday khayraadkaas madaxweynaha dowladda ku meelgaarka soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo isna gabagabadii munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu dardaaran u jeediyey ganacsatada soomaaliyeed salaan kadib farxad weyn ayay tahay maanta inaan kasoo qayb galo afladan furitaanka maxjar waa horumar weyn oo lagu tilaabsaday oo soomaaliya ku tilaabsatay waa ugu hambalyeynaynaa ganacsatada soomaaliyeed inay hirgeliyeen mashruuc ballaaran oo intaan la-eg xilli adag oo nabadgelyadu aysan fiicnayn ay shaqadiisa soo bilaabeen maxjarkan wuxuu fursad siin doonaa dadka xoolaha dhaqda iyo dadka ka ganacsada intaba wuxuuna keeni doonaa sida laga dhawaajiyey ee walaalkeena cumaan nooga yimiday wuxuu qayb ka noqon doonaa xoojinta calaaqaadka dowlada aan saaxiibka nahay kuwa aan walaalaha nahay kuwa aan deriska nahay iyo qayb weyn ka noqon doonaa wuxuu keeni doonaa sida aan rajaynayno xoolo dhaqatadu inay ku dadaalaan xoolahooda bedelaanna habka hadda ay wax u dhaqaan oo ayagana aada u dhibay xoolahana aan faa'iido badan ka keenayna maxjarka xoolaha ee laga hirgeliyey deegaanka jaziira ayaa waxa uu noqonayaa mashruucii ugu ballaarnaa ee muddo 21 sano kadib laga hirgeliyo koonfurta soomaaliya cabdulqaadir cali xuseen koronto somali channel deegaanka jaziira ee gobolka shabeelaha hoose guddiga cisbitaalka magaalada hargeysa iyo maamulka wasaaradda caafimaadka somalilan ayaa si wada jira uga codsaday dadka reer somalilan in ay gacan ka geystaan sidii loo caawin lahaa mashiinka kelyaha sifeeya ee uu leeyahay cisbitaalka magaalada hargeysa sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena khadar macali deeq guddiga cisbitaalka guud ee magaalada hargeysa iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo si wada jira maanta ugu qabtay shir jaraa'idda xarunta cisbitaalka guud ee magaalada hargeysa ayaa waxay ugu baaqeen ummadda reer somalilan iyo dhammaan cid kasta oo waxbixin kartaba inay gacan ka geystaan sidii uu sii shaqayn lahaa mashiinka kelyaha lagu sifeeyo oo dhowaan la keenay cisbitaalka guud ee magaalada hargeysa taasoo ay sheegeen inuu u baahan yahay dhaqaale joogto ah oo mar kasta lala dultaagnaado isla markaana aanu dhakhtarka weyne awoodin waxaana sheegeen in dadka lagu daweynayo mashiinkan ee kelyaha loogu sifeynaya aanay mar kasta awoodin inay iyaguna bixiyaan dhaqaalaha looga baahan yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka soomaalilan dr xuseen maxamed maxamuud xoogo ugu horeyn ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay inuu sii shaqeeyo mashiinkani wuxuuna ugu baaqay ummadda reer somalilan iyo dhammaanba dadka kale ee soomaalida ahay inay gacan ka geystaan sidii uu mashiinkani usii shaqayn lahaa ee loogu shaqayn lahaa ummadda soomaaliyeed isla markaana baahi weyn loo qabay oo uu yahay kii ugu horeeyay ee la keenaydadkaleaayleeyihiin sida ay dadweynaha muxuu ahaaye kaleba ay xaq u leeyihiin cudurada kala duwan ee ku dhacaya waxay xaq u leeyihiin in kelyahooda loo maydho oo halkii kelyaha mashiinada aan ay u galaan oo aan cidlo lagaga tegin oo loodhan karo haday kelyahooda fadhiistaan lama maydhi karaye halkaasaynu faraqka ka qaadaynaa noloshana way noola siman yihiin inta la maydhayo waxaa dhimanaya qaar fara badan oo kelyahooda caafimaad qabeen baa dhimanaya waxaa kaloo suuragala inay janist u helaan in ay keli helaan ama gurigooda ha ku helaan amaba muxuu ahaaye dabadda ugu baxaanay marka waa in lagu simaa janiska aqudhiisa haddaan isku soo duuduubo
دادك كليوها اي فريستان وحي ليهين حقا دادك كليوها اي شقين يعني عذر هذا كليين لقد اعوي ليهين اي ايقنا ان كليوها الله ما يدحب دوق ليهين هدين نهاية دولة دا ايادين نهاية دوينة واحي استوى ما اولان كانوا مركع قفك عس معانو والبالله ما يريو اوي كيلا بشار لما يدع مستحجار لما يريو ما كرين نقر شكيس ايه اسكر انتو اولان كريمين وحاوين نقولنا اينا يطوتي كارين تاسي يعني waxaan ma hayaa taay iga jira hunguri weyn iga jira bulshadu hadii aynu u bandhigno in aynu helayno aynu dhaqaalahayn u baahanahay aynu gacanta ku qaban karo ee dadkaasi waxay u baahan yihiin ee wasiirka ay noo sheegay xukuumadu wixii ay ku tartay ee programka ama mashruuca ee dhaqaalaha imaartay dadka shaqaalaha ee imika ka shaqeeya inay bixiso qalabkana inay balan qaaday daawada oo horeysiye ee lagu isticmaalayo ee chemicaliskana inay keentay dawladdu لكن وحويان حوشاسي وحنا نقول سا حول بلارن قفكو مالنتي وحب هاي ويجي وحب هاي لو بشر ستة شهر إن كريه لصفي شين كانوا عاكي يقولي لكنه هم كسوا مارد واي دكتور أيا وحوي إنك كتر دونا تذكر يجو كليها كعنو سنة يا يجو إنت بدنو جو كعتمة ترى الكتيبة السيدة أي دعوة جوهر الهاين كاسو حتى لك جر رئيستي قاتير تي دبة اللوجو تيجي شري مشينا دلوجو سوسي فين شري معنو بعين مشين كنا دقالة شوكتا عمر كستا لا تقول تاجنا دو ما دام كلوجو دوين يا أودين إن عمر كستا بحية عند قالة لوجو بعين هاي خبر معلن دار سومالي شانل تي في هرقيزة ururkii dib u dejinta iyo liba daryeelka naafada ee fadhigaysu yahay dalka Ingiriiska ayaa waxa ay deeq isugu jirtaa raashin saliid iyo liba timir soo gaarsiiyeen naafada ku nool degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud curyaaminta deeqda loo qaybiyay ayaa waxa ay tiradoodu gaaraysay ilaa 70 ruux kuwaas oo intooda badan deeqda loogu qaybiyay gudaha xarunta loo aastay in lagu xanaaneeyo naafada taas oo dhismaheedu ka socdo degmada Guraceel walaa hadda dhaqaale yari aawadeed oo dhismuhu istaagay halka kuwa kalena loogu geynayay guryahooda si ay ugu afuraan maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan isagoona qof waliba uu helay 12 kilo oo bura 12 kilo oo bariisa caag saliida iyo weliba kilo timira qaar ka mid ah curyaaminta ayaa si weyn ugu mahad celiyay ururka SDDB jaarate weliba qurba joogta kuwaasi oo gacan weyn ka geystay xanaanayntooda ilaa haddana u taagan ayagoona deeqdan si weyn uga mahad celiyay adan kale waxay codsadeen in loo dhameystiro dhismaha xarunta walaalka noo adeeg oo meesha soo kaana keen bartamaad oo sugnad dib ugu yana la dhaaf tan kan ima kala anigri waxaa jira dad hoos ka buuxa oo isla dadkan adigay ku shaqeysaa ay ku qaraabahayaan waxaas ma jiraan walaalayaal intaas oo qof adiga taara u fiican ka doonaa ma jiro inta ma jiro taara saak u fiican walaalkii dadii doon wax looga soo dhiba dambigooda la dhaaf dambigooda la dhaaf maarka maanta ay nasiyeen waa ku filaya aji ala taala ka saaw jeediya walaalka walaalka meelahaas ma dhisay meelahaas ورهيت وبساي اني نود دجيان وحيرا كدمنه انت سان كعصينا الله يحفظك يا لي وحا ام هذا علاقه طلبت انه جديبي وما شاء الله بيسع عدمين كما دام وهو فصلنا وحا كما عدمين تكو ورون دد غدرا يا جوغا دواركي سين كاميرا مركو لو قباي دغا دقاقه كل كو حتى حافلا يا لو سو تغي ميل نو دسا وار ناسيغا اي فخنا لو وان او لو داويو وح لو برو دد كما زي وح دريال ما يستا دغما قرعيل فنول غارهان waxay dareeyaan ma isaan walaalaha noo soo bibi waa maxad aliin 499 ilaahay ka raasiyo waa kamida dadka curyaaminta waxayna go codsanayna waxaan kugu mahad celinaa maalka maanta noo soo dibteen waxaan haddana ku codsanaynaa dhismaan oo dibjisan xarunta inaan noo dhista oo dambeyntii ciis xaraasha oo kamida ururka dib u dejinta iyo waliba daryeelka naafada oo deeqdan goobjo ka ahaa ayaa ka warbixiyay deeqdan inta ay dhameed dadka ay u qaybiyeen asagoo na xusay in ay dad aad u daran deeqdaasi siiyeen
horta meeshan waa xaruntii curyaaminta oo hadalba aad ka aragtiin telefishinada ayadoo ama la dhisayo ama wax lagu qiimeeyo maanta waxaa ku soo kordhay qayb layra 4 bilaa bisha soonqaad ayaa dhalatay ayaa lagu qaybiyay 4 waxay ku afurayeen meeshan hadda hortayda waxaan ugu qaybinay dad 75 qof ah dad wala soo qaaday way guriyoodii jiraan waa lagu geeynayaa qontada ay leeyihiin dadkaas waxaan seenay cala shakhsi waxaan seenay timir iyo sonkor iyo bur iyo saliid qolba waa u jeedin qof walba gacantiisa ay ku haysataa waxii loogu talagalay waxa lacagtaas waxay ahayd $2,000 oo ay naga soo gaartay xarunta London gudiga dhaafada oo SBB Charity ay naga soo gaartay lacagtaas uguna qaybiyeen waxaa lagu jiraa waqti soonqaad ah oo 4 loo baahan yahay dadkii aad ay ugu dhibaataysan yahay waxaan ka codsanaynaa walaalaha muxsininta inay u gargaaraan dadka walaalahooda bisirka bishii soonqaad ee wixii lala baxana ay ka sii fiican yihiin bihii hore oo sohore u soo marnay waa inay aad ugu dadaalaan walaalooda dhibaataysan inay ka caawiyaan xagga salaadka afurka iyo hadalba waayo hadda ninka la yiraahdo qof walba waxa la sameeyay baawurtan wad u jeedin qof walba gurigeedii laga soo kaciyay gaari ayaa looga soo qaaday waxaa lagu keenay xaruntii dhismaha qoryaaminta naafada waayo haddana waa lagu celinayaa qofka gurigeedii lagu geynayaa waa ay ka gudbilaayeen haddii maanta dhismahoodii loo dhiso qof walba meeshii lagu quudiyo wixiidii lagu siiyo waa ka gudbilaayeen arrinta ay sameeyeen ay ku dhaqaaqeen dhismihii hadda runta u maray iyo arrinta ay sameynayaan inay dhammaystiraan dhismihiina u dhammaystiraan si ay quudin ugu helaan dadkana isku meel looga helo xasan kaafi cabdiraxmaan axmed soomaali channel gurceel beeraleyda degmada qoloocad oo ka mid ah beeraleyda reer soomaaliland ayaa baaquud u diray xukuumadda soomaaliland inay gacan ka geysato sidii beeraleydaasi ku heli lahaayeen qalabka kala duwan ee loo isticmaalo wax beerista sida faahfaahinta warkan ku eegaso wariyaheenna burwaaqo aadan maxamuud oo iyadu nooga soo waranta magaalada oodweyne beeraleyda magaalada qaloocad oo 30 kilomitir kaga beegan dhinaca galbeed magaalada oodweyne ayaa maanta mar u booqday telefishinka caalamiga somali channel waxay ka warbixiyeen marxalada ay haatan marayaan beerahooda iyo duruufaha ku gadaama waqtigan waxaanay dowladda somaliland ka codsadeen inay ilkalgacal ku soo eegaan isla mar ahaantaana ka caawiyaan qalabka beeraleyda galbeedka gobolka daadmareed oo ah mid ilaahay ku manaystay bilicda beeraha iyo weliba us ay ka baxaan dalagyo kala duwan sida sisinta gidirta haruur mashruuc la magac baxay foolaad oo ay ku bahoobeen ilaa 150 qoys ayaa sanadkan qodaal beeristiisa waxaa iska kaashaday hay-adaha caalamiga DRC Candlelight Safe Children EDG iyo waliba dadka magaalada qaloocato sida ay sharaxayaan gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenka qaloocato waxna looga qabtaabay yar kula jooga DRC aanu idin sheegaynaa hay-ada badan ba annaga ayaanu gacan ka helnaa oo caawimaan ka helnaa waa badan yihiin dhowr hay-ad weeye hay-adda imika hawlkan ay u dhex taagan lahay waxaa qoday hay-adda leenada DRC ayaa noo qoday dacwana jamhuuriyadda Soomaaliland siilayana waxaan ku codsanaynaa sanadka abaaruhu waa ku badan yihiin horta bariga intaan waraystay ilaa hawdkeeda ilaa berigeeda dhulku meel meelba ayaa roob leh marka kormeerku waa maraa dhulka oo maalmo dhoweyd waa la maraa oo waa qolood beeraha ka socota wayna soo martay deeyana waxaan ku codsanaynaa deenay dadka ilaahay baa wax bixiyo horta marka hore laakiin se inay dadka ogaato meesha abaartu haysa iyo meesha lagu ladan yahay inay kala ogaataabaanu dee taana ka codsana si kastaba ha ahaatee waa markii ugu horreysay beeraleyda galbeed gobolka daadmareed aqnoocan oo kale ah dowladda soomaaliland barwaaqo aadan maxamed barwaaqo ahab telefishinka caalamiga somali channel magaalada oodweyne dr cabdiraxmaan maxamed cabdixaashi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan tartanka jagada madaxtinimada la filayo inay soomaaliya ka qabsanto ayaa waxaa magaalada london loogu qabtay xaflad ballaaran oo si diiran loogu soo dhoweynayay musharaxnimadiisa sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheenna cumar sheekh aadan waxa ay leeyihiin marku
دجن جبسان جنسان فحفاسان عسان عسويسان جميسان قرحون أمور بقالية أنت خير طبعا وبعضنت وآدي آد بان نوفر أحسن هاي نوغوف بعد ما تكن أدنوتي من آدي آد بان نوشو دوين إنه وحان نهجين إنه إنا الغان كان آد بسوح الغان تهوشن إلى هاي إنو كروب وليو وحان السبون ما أدنا مر ونبا ميلا نقو تاغير إيو مدحوين إياشا وحان إنا نكا سواكو تاغير سن هاي وإنا نكالا سارنا نكا آد تاغير إنو وحيانك أن كنت أغير إنه أو مضيع سيدي عبد الرحمن أو متعلم وين أو كسر شقيقي أو أقوامه سياسة نقالها وحكستا أو وحلوه كاميو كمان تقصوه بريغي ويجب نوعا يعني دباتة الأسمان تتاقم بانيون يرين وكغبتوه واني هجنمو يقيمه يقوم انت بكرسوري اسكو قبا وهوا جعلنا كان دمقدي جبت الصومالي ما انت قاعدين انو وخا قبطو حبيت انا اقول على الشدوي مشرح المدينه على المحمد على يسلمو وهذا وحاول اقول لك عن المشروع هذا انا محمد عبد الرحمن عبد الحاشي Soomaaliyeed Muqdisho wuxuu sameeyay laba MA iyo MSc MA-da oo ku sameeyay Applied Economics MSc-da oo ku sameeyay Finance wuxuu sameeyay PhD in Economics waxa uu suurtooday inuu ka mid noqdo madaxda bangiga adduunka World Bank oo ku yaala Washington DC halkaas uu ka shaqeynayo 15 sano Cabdiya ku sharaxayna madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Haashi ku soo dhawaada waxaan kala jeclahay inaan aad iyo aad u mahadceliyo dadkii sida wanaagsan loogu soo dhaweeyay magaalada London sida rubtiin meelo badan baan soo maray waxaan ka soo bilaabay magaalada Muqdisho oo halkaas aan kaga dhawaaqay inaan sharaxay marka ka bacdina Mareykanka aan tagay oo magaalo waaweyn oo Soomaali badan joogto baan soo maray magaalada Minneapolis oo ku taalla Minnesota halkaana jaaliyad weyn oo Soomaalida halkaas joogtana waa la hadlay magaalada ila Columbus baan soo maray magaalada Nairobi ku xigta waxaan ugu tartamay hoggaanka ugu sareeya arrinkeena maxaa yeelay waxaan doonayaa inaan dib u soo nooleeyo sharaftii iyo ciskii ummada Soomaaliyeed oo dhawaanahan sababo socotaan waxaan leeyahay astaanta hadii eebeedmo oo aan jagada ku guuleysto waxaan ku dadaali doonaa inaan noqdo kii ku sii fooba inuu sameeyo tusaalaha looga baahan yahay hoggaanka wanaagsan oo lagu yaqaano qof heybad leh daacad leh isla markaana ummadda soomaaliyeed mas-uuliyaddii ka saarnayd ka soo baxa waxaa kaloo aan isugu sharaxay walaalayaal hoggaanka ugu sareeya qarankeena waxaan doonayaa inaan dib u soo nooleyno dowlad wanaagii soomaaliya lagu yaqaanay dowlad wanaagaas oo ku dhisan maamul hufan oo iska dhex arki karo ama afka xaraad ugu dhaho transparency la xisaabtan leh isla markaana dhowrta haybadda maaliyadda ardaydan qalin jabisay ayaa waxaa la baray xirfadaha gacanta sida toornooyinka lagu shaqeysto sida loo ganacsado iyo xisaabaad iyo qorista iyo akhrinta afka soomaaliga iyo xirfado kale waxayna waxbarashadaasi u socotay 6 bilood ardaydan qalin jabisay ayaa waxaa lagu doonsiinayay abaalmarinno kala duwan oo ay ka mid yihiin shahaadooyin iyo qalab waxaa kaloo la siiyay ardaydaas lacag loogu talagalay inay ganacsi ku abuurtaan xafladan lagu qabtay xarunta dhalinyarada ay dhistay xarunta GCBD waxaa ka soo qayb galay duqo degmada Gaalkacyo gudoomiye ku xigeenka koowaad ee gobolka Mudug madaxda xarunta wacyigelinta iyo nabadda
مدح متلايس هيدا UNDP حمنا كسعر هيدا SFS يولي بمامل كحافظة حقال كعيو وغهرينتينا وحا حفلة داس هذا اللاكو من كسوتي دي يي دوغة دقمدة قال كعيو سعيد عبدي فارح ما انت وحا يشرف فينان كسو غيب قالو حفلة دان قروح دبضان قيمها له دان ليردان وأول سوق توجو هيد أما يشكل الذي كهري أيها هيدو كلاك ديسان دولة دوناي كدام بيسو وحي وفيدو سي إن لوفر برنامج وحي قلينة وحي بلاغنتي نوفمبر شانية طوان كهدي سنة كوري وحي سوق بقودة شون صدون كهدي هالك وحي قرن سديد بلود ويا لكن لحبة شغل سعوتي وحي آبها اللبري وحي كاملة دروسي نيقاتان ودروس عادية كدب وحي لوقت بيين فرساموين لبرو وقورينتو دمانتو وحي لبري كناعسيقة حندكو بورينا يا ونكهل يا إن ما أنت تبتي ونكسنا بعد قادين إن سيدا كسعتان سيدا كلوها هالكاسكا حدلي عبدالله فري وكسع ده حرونت وعي جنتا ينبدا وهالك يعدد وحكو برناي سي أنا وين قرنا إن هذا كان وحي هاي مولع ليال لو بقول يشن إياه لبع تنقف أيال له هبي إني ماشى سكفة إيدستان وحبرش هذا له دياري ضدك الأوران لها ضدك حلكها وأتكيسها يدروس قاعدة شديدة يدبر أريجة سميجي ونصيب كأوية شيء إن وحي ماشى له يمد أي كم انتظار وحندين أجلسين يا إن أي كم مديهين أما يهين ضدك هلكم فديا وأرضاه ضدك نوع عسها تحجلين تأيليهين نهدد وامد مانته وحي أول لغوها لغوا ده هذي وحي لغة بلنغادي وأي كم ده هيد تبارك الله مركي لما يستان إن تحجلين لسيو وحي جناع سلوا فريو يا وحي فرسما الله دريو إن مركا الله كله فوق أما مارت الله كله تلمامه إن يدي بين مانته أفردنا وإله مهديس وحاسنا هالكاسي كهالي قدومك حقينك كوادي قبل كم مدوك فرحان علي حاد ساكا وحي لاتاهي وحيابيه انت بدانا نسو سمريني او اينو كوادا شقيني نقوده هانتي دقف كليا كما وسو شقين اما ارضي هنقوتو اما والدين هنقوتو اما مسؤولين كلاب هنقوتي يا معلمين تي يقودي دي السي دبا قوشة دي بانشوقنا رنتي ارضي اد بانو قمهد علينا هيا دلغات كي سمايين وحن رنتي ادو فرحي لبك المدود ومننا ويرينيك اللي هذا السعيد ودايلة يو أرضيك كتاك هذا ماشا لماذا بوحا الشيغان شقادي يوحي اللباري أرضيكو شقايساتين ماشا لقيها لي وشيغ لقو فرحوان وقايب كم إذا قوشي أنقار لي لحاد وحاكلو هالكاسي كهالي مسؤوليين يقنع ساتو لقو عسومي حفلة داس أو حقبادية داس لقولها ودنبينتينا أرضيذان أيا وحا لقدونسي يسيكو حاكو حاها لعاق لو قوتا لقالي إنا يكو قنع سادان تاسو أرضيذان آدي وفرحاد قليسي وحانا حدا أو بدامي أو افتيمي مستقبل كودي مقدقي كاكاتيري عبد الرحمن عبد الله علي سومالي تشانل قال كعيو هيدا إسلاميغا مقا عيدا لأي رازار السنة وفريقا دو يهاي مقالة نيروبي أيا راشين قيبين وحا أي كاسمي سي حريها سكرران تادا داب غارهان حرادا عصوب اي لو يغانو كان بعوز سيدا وفافا انتو واركان وكويق يوريهنا عبد الرساق الشيخ محمد عبد الرساق افريكا ايضا لو قد جيرو بيشا باركيسان اي رمضان تا اسلامر كان الله سبحانه وتعالى وفري دمان مسلمين تا اينا يدحضا اسو غرقاران ايا وحا مان تا هيا دا اسلاميقا اي لغو مغا عاو انصار السنة اي وفدق اي يا هاي عاصمة دا كينيا اي ديق معاوينو اهقار سيسي إن كبدان سغال بقول روح وكمد أهفا حلوتيغة داب إيو فافي قاسة حرد عصوب إيه كان بعوز ديغاني أوهو موقتامد مهيمد وين أوليغة حلوتيغة أيا أغهرينتي وها هالكاسي كهالين مسؤولي كالدوان أو إيه كمد أهايين شيخ عبدالي حسين محمد شيخ إنشار محمد آدن يوليبا قسمها قادقة مخيم كحاق ديرا شيخ عبد الحكيم محمد ورسامي كوا أوكا دواجي إن ديغاني معاونة دا loogu talagalay dadkaasi tawaleysan isla markaana lagu qaybiyay si wanaagsan inta galay oo ka soo miyay bariis iyo sonkor iyo caano iyo cabitaan iyo timir waraashina islaanaha ilaa laba isbuuc waxaan garan ku filan karaa qor qoys tawaleysan waxaan ugu bishaareynaynaa muuqaalkii soo tabaray barnaamijkan kana qayb qaadatay raiska muassasada ansar abdusar abdullahi adam abdusar عبد الرحمن عداني يرقي هاوش نقدم به وهم هاد علمنا جدال في عصوصة مين
إلهنا سبحانه وتعالى وحمد ديسلنا إنه أجر حسنات كسيو عد على عد كقرب قادتنا إلهنا سبحانه وتعالى وكسيو أجر حسنات فرضن وعلينا ولا له برنامج كان كسو شقيي إلهنا سبحانه وتعالى أجر حسنات الله كسيو إن ومال رمضان رمضان تعدد قوات دريمي كرتاي وباهيد وضوي آد بيمارة خطر وطهي قفكي مركا هنتي يدو بطا يسوميهن هدنا أي باهيين ووحي قاف رايزان هستن كشقي يي إنو مارتي هنتي حوقي سن يحولي سي بس قاعد يسا وهو رسول الله وحبو قبان لها هنتي قعو مضيع إن مارتي لو مهد عليو داي أرق حان أهل هرتو جعلان لها إينا لسو أركام ديقان كبثك ماش أي دقيهين يقريها يكون أوليهين ينولو الشوض السيدي تهي حكو أصلا إنا إلا يهرت سوى الدران رك سوى أركا إن شاء الله تعالى أبا قافلة سوى أركا ينولو شدد كاس يميلها إيد قيهين وقدم بنتي وحان كامرة صومالي كان اللدح قادنا يددكي نصيبك أوي شيئين أي كفا إيستان ديغاني أي بعيسي هاي أدى إسلامي أه أي أنصار السنة أي فديغذي هاي نيروبي oo waxay joogo tabaleysan ayaa joogo kaabaxus si aad iyo aad ah in loo wax loogu qabtayaan usnaayna raashin sharaf badan oo wanaagsan oo tayadiisa ay fiican tahay waa siyeen oo saaka afur wanaagsan buu galabta iyo dadka qaadanaya marka sidii shalay galab lagu afuray galabta ayaa laga fiicnaan doonaa insha Allah ta'ala in kaabaxus waa meel aad loogu rafaadsan yahay waa meel ay degan yihiin quxoonti aan yaacni wax dhaqdhaqaaqa wax magaala wax dibada wax hanti aan haysan ayaa degan aad iyo aad been u liitaan waxaan aad u codsanaynaa hay'adaha iyo cid ee qusaysaba inay dadka islaamka ah inay noo soo kordhiyaan deeqdaas Cabdirsaaq Afrika Televisionka caalamiga Somali Channel xirooyinka qaxootiga gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya Masjid Galrooga oo ku yaala bartamaha magaalada Buho leh haatan la shabeeyo dhismaha dabaqi labaad ayaa waxa ka warbixiyay culimada diinta ee masjidkaasi gacanta ku haysta dhismihiisa sidoo kalena waxay culimadu mahad u celiyeen jaaliyada Kuwait oo lacag dhan kun doolar ugu deeqday dhismaha masjidka Galrooga goolan madaxa waxa ka hadlay Sheikh Maxamuud Yusuf oo ah amalaha masjid Galrooga ee Buho leh geesaha waxa sidoo jira uga hadlay Sheikh Cabdicatiin Sheikh Maxamuud waxayna dhamaan ugu baaqan ummada Islaamka ee laga soo qaab qaato dhamaystirka masjidka Galrooga walaalayaal bacda salaam waxaan halkan idin ka soo tabinaynaa shayga khayriga ahaa aan horay u soo tabin jirnay tabarruca masjidka ee rawda ee dabaqa ee buuhoodle ayaan halkan idin ka soo tabinaynaa walaalaha muslimiinta meel ay joogaan ba cadaan iyo madow carab iyo cajami xoogi waqti la wax la bixiyana waxa ugu fadli doonan bisha ramadaan ee barakaysan aynu ku dhex jirno gaar ahaan u sii ducaynaynaa walaalaha u dambeeyey niyadda Kuwait ee Soomaaliya jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kuwait ayaa waxay soo gaarsiisay lacag kun doolar ah Axmed Xaaji Maxamed Ilaahiye baana soo gaarsiisay lacag waxayna ka socotaa buu yiri jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kuwait ilaa waxaan u weydiinaynaa muxsiniinta lacagta soo bixiyey dambigood iyo kii waalidkood in ilaahay dhaafsan miraad wanaagsan in ilaahay siiyo ilaahay inuu iimaanka ku sugo ilaahay inuu laabtooda diinta u waasiciyo laabtooda in diinta ilaahay u waasiciyo ayaanu ilaahay weydiinaya hoygooda aakhira in ilaahay jannadii ka yeela ayaan ilaahay weydiinaya intii kale ee la midana ee jecel ee ka qayb qaadatayna in sidoo kale ayaanu leenahay waxaanu ku celinaynaa mar labaad iyo mar la arkaba dabadiisa aan leenahay fursad qaali ah weeye walaalayaal ama baadu waxaan salaamaynaa dadka islaamka ee dal iyo dabada masaajidkan al-Rawda ee dabaqa ah salaamaynaa afar iyo toban iyo boqolka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waad leenahay ajrigiina iyo xasanaadkiina allah weynayo ilaahay baad idinka abaalmarinaya waxaad aakhira ka dhigateen bangiga ilaahay dhigateenna weeye ilaahay baana sidaa u sheegada wa ma anfaqtu min shay in fa huwa yukhlifuhu baa ilaahay leeyahay wixii bedel aakhira iyo bedel adduunba waad helaysaan dadka waxaan codsanaynaa walaalayaalow inaad masaajidka soo dhamaystirtaan sidaad u bilowdeen inaad u soo dhamaystirtaan baan codsanaynaa barinta khayriga ee aanu jeedinayno aanu ugu baaqayno dhammaan muslimiinta muxsiniinta fi jamee anxaa alcaalam meel kastaba halka kala joogeene waxaanu fariintaas ugu baaqaynaa oo ka codsanaynaa inay masjidkaas si gacan furan uga soo qayb galaan
وأي أفران هنتيد هذا أفران ملك اللي ماشي وجو خير كبدنا وجو حسن الدوية هذا يو إحساناتكو أي كفند بدناه إنه كوا كوا نحسين كوا بلاه كلام ودمنت من مساجد الرودة وحوكي على برتمها مغرب أبوه الله وحنا بهي ونغ وضد كإسلام كيكون المغرب أبوه الله سيد مساجد كان الرودة مستحب حنا علماء الدين تيجي عن تكوها سمساجد كان الرودة أي جبا غن أمد الإسلام كان كسر غيب غتان لما يسترك كل إلهي ومساجد كان الرودة كوي على مغرب أبوه الله يضل جل حريد كرو لام برهذا إذا تم غضا شاشة دا على اسم نصف عرب دكتور تلفيش كعلم جالس مال تشانل مغرب أبوه dawadan intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel oo idinkaga imaanayay xarunta labaad ee magaalada Nairobi warkana waxa la soo socodsiinaya aniga Ibrahim Maxamuud Jaamac hadii aba Rahman ku oglaado intina dib ugu kulmi doona warkan warkayga waa dhamaantay oo idinkaga tageynaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh